سند يا بربا كسو ريكتا مالين هران وصو صعدو فاتو وصو صعدو محالي دهي كاونتيغا مزلزل كودة سمينة كاونتيغا فام بروشكا فام بروش سوما كسيسين سوما في رسطين في المان تندلو فام بروش لدا كاونتيغا محيكو سوى قوصة إنا نقطة دولة دا فام بروش هادا كوهر با اوضي ميل دقنا با ميشو دقنا اولدي اندانا مغالا اسمعال لا قرس مغالا دي قرس هيد با داعون كدلاع مركي دتك سيد الوكالة حوالي لقلي وعلومة محايدهن بالقرآن عن قد دين دتك هنو لكينو سيد القرآن لو هو ده دتك هو انسي دمانا يان نمنك علومة كمي دهابا محودة ميشا نيجن انا بليشو سعوداي عمان دينتا يان كعرر مغالا كلا انتكو مغالا قرع لدي يوتك خورا يوم هو تجد بدل ما دنا القرآن سارا يوم هو يا يوم هو ده ورناش معك شو هذا ماشي كلام عنك كسو عرّوا حنو عنه علوم هذه ويدية ورناش معك كويسين معي ده دعوم بان قرآن سارا هنا معود ده مجال ذي جرس عن كي ما ده بالو كري واي موت قرآن من ميت وجيفه قرآن له ما كأنا كروده مركز دولة ذي هراس عمرين معي نقطة فين كجورة خنجك ودك magaalada ee garas sida looga dhumay baatan hadana ilaan iyo qarawna meelaha kale looga dhumay marka dawladdu oo dhan baa isku mis noqotee meeyta socota hadii yasiin lagu akhriyo muuqa ma mees baa ka caadi quraan lagu akhriyo dawladda muzalzal ka badan hada bariyan maxaa socda muzalzal qaybta labaad oo faafi imaato la dahay maxaa la sameeynaa municipality iyo murma qaybteeda saddexaad maxaan ku ogeyn دداب أنا كمان كسوق قيب قلنا قيب قيب بوسعة مزلزل كمان أنا ورانا معي وارك يسمى المزلزل وضد كل شو تقدر دراي مركب مزلزل كن محنا جا عن فع ويلشن لصوت دور تلاقي قرسية ويل كيادة لك دارا هلا يا محودة دولة دي سفان بروجد مقر هاي شو مزلزل كوه مقعد بالسنة أبو خوري كلام بلا مزلزل كل مسوق عارين ماش قيب تيده oo sawirro lagu qaadanay wali lama soo gaarin hadda wali maxaa la maraya municipality iyo wareer iyo sheeka kale markii la soo gaaray ilaahay nagu anfaco inta ka hor ilaahay muxuu noo keenay saalax saalax markaan doo aan maqlo saalax ciidda aan qaboobe saalax ciidda saalax ciidda alla saalax ciidda arab duuriida arab duuriida sheekho wiida sheekho noodha wiilashan iyaga hadalkooda aan qaboobe daas maxay dinaa istaagtiin aw bilcaanti meeshan geesi jirta khaylidiina aan qaboobna ka soo miina qaboobin meeshaan safiirna isin fiiriya maxay yaalaan iskuullo alaabo loo keenay ilmaha wixii macalcaano noogu daraya baagiyo wax ka badan maan ka rabnaa saalax ilaahay guusha waa fajjo ilaahay na qayrasiyo carab duur daraad muxuu joogay dagdheera muxuu bixiyay 70 milyan iyo hirigirig kaunti gavamentka maxay baysa aniga oo ugu yar embiyaasha 70 milyan aan ku bixiyaa bazari wax ka wanti ni soo gaaray ma aragteen muzalzal kiin waqtigiina haddana wali waa waqti dambay muzalzal dambay oo tacliinta iyo caafimaadka iyo waxa kala ka horta muzalzal ka suga maxay aad maandina culumada ka xishooda meesha taagan laakiin marmar maxaa la rabaa in wax yar xoogaa oo la tufo soomaa tacliisha aan gaarsiinaynaa si fiican hadda wali maana u qabanin ilaahay muxuu keenay wiilal hadalkooda haan buuxiyo ilaahay muxuu noo keenay saalaxo hooskiisa la harsado ilaahay muxuu u keenay faafi wiilal hadalkooda iyo tallaabadooda meel dheer dadka gaarsiiyaan marka inta ilaah nagu anfaco anigana muzalzalka dambo countig intuu nin soo gaarin baan intuu sameeyaan faafina samayn insha allahu tacaala gaarisa waa inay biyo hesho ma baryaa gaaris waa inay caafimaad fiican hesho gaaris waa inay hesho tacliin waagii hore jinni ninki keenaa bixiyaa baa la dhihi jiray ninki keenana soo ma naag fadhiyo tan hadda anaga tii hore maxay noqotay garas tilafiijinaye oo haddana geedka quraca midka la gaara meydada isdaba daata sagaalisa county inuu ilaahay naga bixiyana noo soo duceeya aad iyo aad baa u mahadsantihiin aniga waa niigu soo noqoni intaa maxay eed canaanta maamanimada soo maamadi countiga miina ii dhiibin halka soo inaan nii hadla maaha bilcaan ma arki karno oo la dhahayo ambulanska ku shubo shidaal shidaal inta laga keeni kulalkan ma shidaal baa haysatin bilaan markii maamooyinka umulayaan xaq maxay u leeyihiin istaal fiican inay helaan ambulance inaan helno ilmaheenna tacliin helaan intay saalax iyo qabteen dowladdana waa inay qabata lacagtiina way taallaa sanad sanad soo bilcaan maya musneen hadda afkaan furanne
صح حيد مركن دجال كلا بعض الدراجة تدحال الدون قبادة دورا مال ما سو سعدان هذه أنا وما سدين رفافي لا بركة